wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur ee gobolkaas oo in ka badan 15 sano ay ku sugan yihiin xoogaa gaal shabaab ciidamada hubanta ayaa dhowr jeer uga sii saqay Ceelbuur waxana saacadii ugu dambeeyay la wareegeen deegaanka u dhow degmadaasi Shaafici Jaamac Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa shabeelle uga warbixiyay qabashada Ceelbuur waxana uu sheegay in haatan ay u jiraan ilaa 40 kiiloomitir oo kaliya sidoo kale waxa uu tilmaamay inta badan xubnaha shabaab ay isaga baxeen halkaas ayna gudaha u gali doonaan maalmaha soo socda Ceelbuurna wuxuu ku 40 kiiloomitir iyo wax la hal maalmo baa u jiraa qofna dabcan si madaxa Soomaaliya iyo ugu raba dagaalka uu soconayaa ajita igana kulli saraakiil waxay u talaabey madaxa qaranka anagu de askar amar qaadan u baahanahay waxa weeyaan waa dagaalku sidii kulli wada walaalay la joojin rabay waa la socotaa kulli dhammaan anay kaliya ma ahan dhammaan gobolada Soomaaliyeen dhammaan kala joogan waxa ka socda halgankaana ay ka socda waxaana kulli aan la qabnaa inta kale gobolada kale to inta lagula dagaalamayo ay la qabaan iyagu waxna reebo maayaan anaguna ku reebayn baaqiga waxa weeyaan nimankan caloosha usuqaastayaasha ah dadkay ku qaraabanayaan oo waxmagaratada ah waxaan leenahay qofka bini aadamka laba jartooba lagama aqbalo markii qoraxda waadka ka soo baxda subaxi dhinacay ka soo baxdo meesha ka soo bixina dhinacay bacbay ka soo baxdana qabadmaraa la yihaa xilliga rubada marka iskugu tiraadana qabadmaraa la yihaahdaa xaalena jabaan gacmaha laydu ku dhigin jeenis ah jabaan ka soo baxa soo banaya furumaha cadowga u joogo uu imaada dadka aad ka dhalateen dowladdu waa idin soo dhaweynaysaa deegaanada aad ka dhalateen waa idinka soo dhaweynaa shaydaankuna marka uu ku qaraabanayana garabkooda banaya ayuu kula talilahay waxaan kaloo dhinaca shacabka isagana daab kusoo jeedinaa deegaanada weliba ku harsan yihiin waxaa la yihahdaa doqontu waxay u dagaalaada waa lagaaga darayaa doqon ha noqonina iska biciya deegaanadii kacay hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya loo bandhigay qorshaha qabashada degmada Ceelbuur iyo sida loo qaabiyay howlgallada culus ee ku wajahan degmadaasi oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan waxaana qaybo badan oo ka mid ah gobolka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees